ταιριάζει. Τα τώρα ούσα πέρα, παρανιμάδα σώμα λιλά. Iyadoo ay ku beegan tahay 18 May maanta 29 guurada ka soo wareegtay xilliga ay la soo noqotay Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxbanaanideeda ayaa jahliyadda reer Sweden hambalyo u direen shacabka reer Soomaaliland meel kasta uu joogaba sidoo kale waxa hambalyo u direen shacabka reer Soomaaliland labada gudoomiye ee laamaha xisbiga wadani iyo kulmiye Maxamed Cabdullaahi Kaahin iyo Cabdirsaaq Haaji Saciid oo ku kala sugan magaalada Stockholm iyo magaalada Göteborg ee wadanka Sweden sidoo kale waxa iyaguna hambalyo u diray shacabka reer Soomaaliland jahliyadda ku dhaqan magaalada Linshobin ee gobolka Streetland waxana kamid ahaa hadalladoodii Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Assalaamu Alaykum wa Rahmatullaahi wa Barakaatuh aniga oo ku hadlaya magacayga anoo ku hadlaya afka gudiyada laamaha iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee wadanka Sweden waxaan maanta halkan 18 May aanu hambalyo uga direynaa dhamaan shacab weynaha Soomaaliland gudaha iyo dibad meel kasta ay joogaan ba anagu ugu hambalyeynayna sanad guurada 29aad ee ka soo wareegtay maalintii dib aan ula soo noqonay xurriyadeenii waxaa leeyahay meel kasta oo joogtaan ba Happy 18 May raxmaanku haydin xafido waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa xukuumadda xisbiyada qaranka golayaasha dawladda iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland gudaha iyo dibad meel kasta ay joogaan ba waxa leeyahay maanta waa maalin ciida weeyaan samakuwaara raxmaanku maalintan maalinteeda bishan bisheeda bash bash iyo barwaaqo iyo horumar la taaban karo haynagu gaarsiiyo rabadaan mubaarak dhammaan shacabka weynaha reer Soomaaliland meel aad joogtaanba aniga ku hadlaya afka xisbiga kulmiye laantiga Sweden ahna gudoomiye xisbiga laantiga Sweden Cabdirasaaq Haaji Saciid waxaan jecelahay inaan guud ahaan qaranka iyo jamhuuriyadda Soomaaliland shacabka dawladba aan ugu hambalyeeyo munaasabada la soo noqoshada xorriyadda iyo madax-bannaanida dawladnimo ee Soomaaliland 18 May qarankayga ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi madaxweyne ku xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici golayaasha baarlamaanka iyo gudoonkooda shacabka weynaha bahda saxaafadda ururada bulshada ee gaar ahaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaan laamaha ciidanka dalkayga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo waxaan wada u soo marinayaa hambalyo iyo bogaadin ku saabsan maalintan qiimaha badan ee la soo noqoshada qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sanadkeeda inagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo midnimo iyo horumar iyo wadajir bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan shacab weynaha Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanadkan sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dheer iyo bash bash iyo barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyo dhammaan soomaalilandariinta meel kasta joogta waxaan leeyahay hambalyo sanadkan sanadkiisa ilaahay caafimaad qab iyo bash bash iyo barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyo sidoo kale shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay gamcays qabsada isla markaasina cadowgiina meel uga soo wada jeesta waxaynu wax ku nahay waxa weeye wadajirkeenna iyo mataqaanaa seenu gamcays u haysano iyo sutunaasilkeenna haddii aynaan gamcahays qabsan waxba maynaan ahaaneen markaasaa daraaddeed waxaan leeyahay shacabku gamcahays qabsado xukuumaddana halala shaqeeyo insha allah bidnimilah kariim waxaan la yeeshay sanad wacan oo wanaagsan dhammaan meel kasta joogtaan dadka muwaadiniinta reer Soomaaliland halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan munaasabadda 18 May maalintii aan la soo noqonay xornimadeena ilaahay ba halkaa ina soo gaarsiiyo iska mahadle isu tanaasulka dalkeena tacabkeena siyaasiyiinteena iyo shacabka u bislaaday inay dalkooda sii wadaan ilaahay waxaan halkaa uga rajaynayaa sanad guuro fiican nabadgelyo ayaan meel walba uga rajaynayaa haday yihiin qurbajoog iyo daljoog aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu nabadgelyo isku wada hambalyeyno isla markaa bishii rabadaantana iyadana iyadoo ciidii inaynu ugu dhawaaynu munaasabadda ciidana insha allah nabadgelyo isugu wada dabaal degin doono aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaan halkaa ka salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi madaxweyne ku xigeenka Saylici iyo dhammaan xukuumadiisa isla markaana halkan wax ka salaamaya golayaasha kala duwan Saleeman Nuur
guurtida iyo baashe maxamed faarax baarlamaanka iyo dhamaan xisbiyada qaranka abdirahmaan maxamed abdullahi ciro iyo faisal engineer faisal cali waraabe halkan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo meel kasta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa uga salaamayaa dhammaan jamhuuriyadda somalilan jaaliyadahooda qurbaha iyo dhammaan qarankii iyo dalkii ciidanka qaranka somalilan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan dhammaan shacabka somalilan waxaan leeyahay happy id may si kastaba ha ahaatee daawadayaal iyadoo ay ku beegan tahay 29 guureed ee jamhuuriyadda somalilan ka soo wareegtay markii ay dib ula soo noqotay madax bannaanida ayaa waxaa la baafinayaa mas-uuliyiintii u qaabilsanayd waddamada iskandinaafiyanka somalilan oo lala yahay meel alle iyo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen yuusuf cabdalle dhagaxtuur telefishinka caalamiga ah ee bulsho t v sweden